aan jecelahay inaan laba qodob isla taago oo xagga biyada ah ama guud ahaan faleenka labada qodob waxa weeye dhibaatooyinka haysta faleenkii iyo xalku wuxuu noqon karo intaan taa u gelin waxaan yara iftiiminaya horta ballanaynu yara iftiimino xabkii iyo faleenkii inta badan xabku way iska tiro badan yihiin laakiin faleenku saddex nooc baa loo kala qaadaa ama saddex geed buu ka kala yimaadaa geed waxa la yidhaahda moxor oo waa geedkan maanta halkan joogna madeermoge u badan oo la yidhaahdo biswelia carteria geedna waa geedka la yidhaahdo maydiga oo inta badan ka baxa calaasyada meelaha kulaylaha xeebta u dhow geedka oo ka baxa waxa la yidhaahda yagcar geedkaas kulayl ku baxa waxa la yidhaahda scientific ahaana biswelia feriana ka saddexaad waa malmalka xabagta la yidhaahdo oo ka baxda geed la yidhaahdo dhidin labadaas dhidinka iyo geedka la yidhaahdo yagcarku inta badan waxay ka baxaan meelaha kulaylaha xagga xeebta u hogan ee calaasyada saddexda marka loo kala qaado maanta bartan joogna waxaa ka baxa geedka la yidhaahdo moxorka waxaa markaa jira dalal badan ay soo saaraa jira sida xaggan indiya iyo cumaan suudaan somalilan soomaaliya etoobiya dalal badan baa soo saara marka soo saarta laga hadlayo somalilan ilaa soomaaliya waxa la yidhahdaa waa dalalka ugu wax soosaarka badan xagga beeyada haddaba haddii nu sii taagno dhibaatada haysata beeyada labaynu u kala qaadaynaa labadaa nooc mid waxa weeye mid waa mid geedka mid haysata midna waa mid xagga dadka dheefta ka heli lahaayeen ku timaada dhibaatooyin geedkaasta waxaa ka mid a irmaaninta oo lagu badiyo haddii geedku horta waxaynu rabnaa inaan ka yar iftiimiyo geedku muxuu xabagtan usoo daayaa geedku xabagtan uma soo daaya inuu innaga ina siiyo oo aynu ka faa'idno ilahay baa horta ugu talagalay laakiin isagu wuxuu usoo daayaa marka la dhaawaco inuu isku daweeyo oo hadda tusaale ahaan qofka marka dhaawac gaadho meesha dhiig baa ka yimaada hadha qolof baa fusha meesha waa biskataa geedku markaa xabagtan wuxuu usoo daayaa inuu meesha nabarka ka dhacay dib u dhayo oo dib u daweysto oo aana bakteriyadii iyo fayraska iyo waxyaabihii dhibaatada aanay ka gelin uu kusaa ku baskado haddaba haddii yar maalinta lagu badiyo geedkii wuxuu keenayaa inaanu awood u helin inuu isdaweeyo oo haddii qofka nabaro badan lagu badiyo qofka wuu dhimanayaa geedkun waa sidaas oo kale haddii markaa geedkii nabarada lagu badiyo oo hadda waxaa dhita waweyn oo kale ilaa toban oo nabar in lagu dhufto laakiin beryahan dambe waxaa dhacday markii beeyada qaali garowday waxaa lagu badiyay nabradii intii beeyada nabrayay iyo intii jeer ilaa laba jeer in la geedka la nabro dabeedna geedkii markaa uu dhibaata ku dhacdo u dhinto geedkii oof harvestingkaasi dhibaata ku keenay waxaa yana dhibaato ah marka beeyadii la wado lasoo goynayo fujinta lasoo fujinayo marar baa lagu soo fujiyaa qolof badan taasina geedkii dhibaata ku tahay waxaa yana dhacda geedka inuu galo cayayaan la yado xare oo dhuuxa ka galo dabeedna geedkii markaa uu sidaa ku dilo dhibaatooyinkaasta xarahaasa ka mid ah moxorka iyo maydigaba waa galaa labadaba geedkan moxorka iyo yagcarkaba labadaba waa galaa dhibaato ku hayaa waxaa dhibaato ku haya abaartoo kale hadday badato waxaa dhacda dhirta qaar inay dhintaan oo biyola-aanta u dhintaan waxaa yana dhibaataa mararka qaar tarmintii geedka oo yaraata laba siyaabood awgood geedkao badanaa meelo ka baxa buursalka ku haya iyo xoolihii oo hadday cuna markay yimaadaan meeshii riyo kale goosanayo geedkii oo yar uu geedka u dhimanayo waxaa yana marar dhacda geedka oo yaraan lagu irmaaniyo hadda geedku labaatan sano ilaa meelahaasa loogu talagalay inuu inta badan la irmaaniyo markuu geedku qaangaadh noqdo haddii markaa dalbashadu badato waxaa dhacda mararka qaar in la irmaaniyo geed yar dabeedna geedka yara oo sidaa ku dhinto dhibaatooyinkaas wa xaggii geedka ka haystay waxaa jira dhibaatooyin xaggii dadka ka haysta suuqxumo ama suuq la-aan waxaa dhacda marar suuq weynu xidhmo dadku iibba u waayaan marmarna suuqxumo oo lacag yar laga siisanayo hadhowna lacag fiican laga faa'iidayo dhibaatadaas dadka way haysataa waxaa dhacda meelaha qaar in la kala xado oo meelaha badanaa tuulooyinku kale ka samaysmaan dhibaatooyin baa jirta qofkii oo geedkii xabagta ku taala laga xadayo ama meeshu ka haystay laga xadayo iyana waa dhibaato dadkii haysata waxaa dhacdo roobku marmar inuu maydho haddii lagu beego xilli roob uu beeyadii maydhayo oo halkaa dhibaato ka imanayso qofkii khasaaroobayo waxaa dhacda marmarka qaar geedkii caanadii leh oo xilligii xabagta ugu haysay aan la gaadhin qofka uu soo gooyo taasi geedkan dhibaata ku tahay isagiina qofka dhibaata ku tahay oo qiimihii laga siisanayo markay xilligeedii gaadho wuu ka qiimo jabayaa waxaa dadka haysta maalgelin la-aan maalgelin la-aan baa dadka haysata oo waxaa dhacda qofku marmar wax yaraa u ka helay uu isticmaalo
حدو مركار راشينكو استعمالي أما هاد عيلة شقيني سي خرج كي قالي إرمانت وينو حبك سو صار وقفك من مركار غير وايو مال قلين بي لان باشرتا وحيان رتي كشرتا هذا ما يدقوك له وحليه هي حبك ترى سوقين يا إلا أفر نوع على وقبيا يدلو يسوق له وين تاي مشاد بوجو وين بريه هذا مشاد يقعد بيراتي وحبك تي وين يدقوك سوقين يجي ويراتي تحسن وقفنا في عناد وحنا كنا جيت كمرك إرمانت لقو بديو حبك يربو سوقين يا marka intaas oo dhibaato ayaa oo badan dhibaatooyin ka dhana koobnay intaas ay ku koobinaa maxaa xala in loo helo suuq fiican oo dadka qiimo fiican laga siisto oo marka dadku ka faa'iidaan waxa muhiim ah dadka liftigoodu markay lacag ka helaan inay lacagti qaar dhigtaan oo u isticmaalaan ka dambe inay ku maalgeliyaan si aanay fasal ka dambe ama kal dambe aanay u istaagin inay maalgelin kari waayaan inta lagu yareeyo nabrida inta meel laga nabrayo la yareeyo iyo inta jeer la nabrayo in la yareeyo si marka geedku dhicaanka madaxeeyay loo yareeyo geedku uu noolaado waxna laga faa'iido habagta waxa dhacda in marka qaar lagu sameeyo habagtii la soo geeyay intaan xilligi gaarin marka waxa weeyaan xilligeedii la gaarsiya si ay marka qiimo fiican u yarato inaan geedka yaraan lagu irmaanin ilaa uu gaarayo qaangaar oo geedku weynaanayo xilli iska xijin karayo nabaradii gaaray oo dib u daweyn karayo oo sii noolaan karayo waa inaan geedka yaraan lagu irmaanin in lala dagaalamo waxyaabahan xaditaanka oo haddii loo kala GPS baa dhirta qaar lagu xiraa kamaradaha lagu xiraa kamaradaas oo kale waxay markaa ilaalin bay sameeyaan dadkii inaanay qofkii isagii mooyay aanu qof kale isticmaalka in la dadka la siiyo ama loo maalgeliyo ama lagu toobaro ama laga caawiyo in dhirta kale lagu xir karo kamaradahaasi loo ilaaliyo inaanay inaan laga xadin in la dhirti la tarmiyo oo geedka laba sidood buu tarmaa mar inay ba tarmaya oo geedku tuuraya marna wax lagu sameeya katin oo isagii baa la beeraya dabeedna waa in tarminti la bayo si dhirti ugu badato in dadka la siiyo ay helaan ila dhaqaale haddii mar magan joognaa biryahan lama irmaan irmaantu iska yaraatay dhalinyaro badan se noo sheegeen reer badan magiba xagga dahabka qabatay oo kaga mashquulshay dhirti inaan irmaanin badan ku sameyn taas waxa keentay geedkii inuu nasto dadku hadday helaan ila kale dhaqaale waxa weeye geedkii irmaanintii badnayd isna u dhimanayay ayaa ka yaraan dadka in la sameeyo ila dhaqaale oo kale in dadka maalgelin la siiyo ayaa ugu muhiimsan ugu dambeyntii dadka in tababar la siiyo sidii geedka loo ilaalin lahaa iyo sidii cayayaanada iyo cudurada ku dhaca loola dagaalami lahaa asalaamu calaykum maxamuud hal su'aal dhibaatooyinkaas bay ku jirtaa dhirta haleeshanay waxa jirta in cumaan oo kale dhirta beeyada ah ee soomaaliya ama somaliland ay diiwaan gashatay oo ay dunida wax kaga iibiso maxaad arrintaa kala socotaa ama ku ogtahay waxaa jira saac cabdiraxmaan sheegay cumaan oo kale waxay dunida u maalgashatay qofku marka uu aanu isagu suuqii caadiga ahaa gaarayn cumaan oo kale inay keeni kale marar iibsato ama imaaraadku kale iibsado ayaa dhacda mararka qaar iyagu diiwaangashadaan marka taa waxaa keentay suuqan dhexaanu sii marnayno ee carabta uu sii marayo dabeedna uu sii gudbayo marka wax lagaga bixi karaa inagoo suuqyada waaweyn ee reer galbeedka in la helo cid toos ugu xidhan oo dadkeena qiimo fiican ka siisata oo muwaadiniinta soomaalida ama dowladdiya oo toos loogu xidho meesha ishii u dambeysay taasi waxa keenaysa waxayna inuu inoo diiwaan gashanaado qiimo fiican oo kan ka fiicanna inaynu ku helo.